daawadayaal kusoo dhawaada calanka media, fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saar mobile for daawo rakii ugu dambeeyay. Waxaa soo rogaal celiyay raggii ugu waaweynaa siyaasadda dalka Soomaaliya ka hor intii madaxweyne Farmaajo uusan xilka qabanin. Raggii aad u cuslaa ninka lagu magacaabo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo xal iyo ninka lagu magacaabo Ahmed Madobe iyo guddoomiyihii baarlamaanka Sharif Xassan, islamarkaasina ah nin aad u mayal adag, ayaa iminka waxay ku kulmeen magaalada Nairobi, islamarkaasina waxay doonayaan no more Farmaajo, islamarkaasina tashadkii ugu dambeeyay ayaa halkaasi ka wadaan. Ujeedada kulanka dhexmaray Ahmed Madobe iyo Sheikh Sharif iyo Sharif Xassan ayaa waxaa la leeyahay waxa ugu weyn ay halkaasi ku wada hadleen ay tahay doorashada soo socoto sidii madaxweyne Farmaajo halkaasi looga saari lahaa. Gudoomiyaha madasha xisbiga qaran ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa xalay magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Ahmed Islaam Ahmed Madobe oo si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina gebi ahaanba loo diiday inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasina dowladda Farmaajo hogaaminayo gebi ahaanba wax shardi aysan siinin. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee himilo qaran, ayaa lagu sheegay in kulanka oo ka dhacay hoyga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee Ahmed Madobe uu soo booqday ee ku yaala dalkaasi Nairobi, dalkaasi Kenya ee gaar ahaan magaalada Nairobi. Sida qoraalka lagu sheegay kulanka waxaa laga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hannaanka loo marayo doorashada 2021-ka, waxaana kulanka qayb ka ahaa Senator Ilyas Cali Xassan oo ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga himilo qaran iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Sharif Xassan Sheikh Aadan, islamarkaasina oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga horusocod oo islamarkaasina ah nin aad u mayal adag, maadaama xilligii halkaas madaxweyne ka ahaa asigana seefta madaxweyne Farmaajo ay qaaday. Maadaama cilmi aan u qabo ayaa iminka waxay wadaan olole ka dhan ah doorashada soo socota sidii loogu qarash garayn lahaa, sidii oo noomor Farmaajo uu halkaas ugu soo laaban lahaa ayaa hadalka uu dhigay. Wax faahfaahin ah oo intaasi dheer lagama bixin kulanka, maadaama inta ugu badan doorashada sida uu madaxweyne Farmaajo uu doonayo ay ayagana ku qanacsaneen ay doonayaan in baarlamaanka uu soo doorto madaxweynaha, taasi oo ay noqon doonto yaa lacag wata, yaa isbahaystay, yaa wax isku darsaday. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Ahmed Madobe ayaa isku siyaasada xaaladda dalka ee iminka ayaa iminka ayaga oo kasoo horjeedo qaabka ay dowladda Farmaajo wax u wada, islamarkaasina mucaarad weyn ku ah. Dowladda ayaa horey u diiday islamarkaana sharci darro ku tilmaamtay doorashooyinkii Ahmed Madobe, halka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed uu aqoonsaday kana qayb galay calay masaarkiisii madaxweyne Ahmed Madobe. labadooda iyo Sharif Xassan ayaa sidoo kale isku aragti ka ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2021-ka oo ay rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka la eego xaaladda dalka, waxaana ka digeen in ay ku degdegaan arrintani ay dowladda ay tahay xeelad waqti lagu kororsanayo, maadaama iminka ay ku dhigan tahay in dalka uu ka dhaco qof iyo cod, laakiinse taasi ay kasoo horjeedaan maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo in iminka arrintaasi ay dhacdo. Dhammaan dadweynaha kalena ama siyaasiyiinta kalena ay kasoo horjeedaan doorashada uu rabo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, haddii aan eegno dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in la ballaariyo garoonka Aadan Cadde caalamiga ah magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay waddo qorshe lagu ballaarinayo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka duulista iyo hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in bishan gudaheeda la ballaarin doono qorshaha lagu ballaarinayo garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina aad u yaraaday. Waxa uu yiri nabadii oo sii korortay, diyaaradihii oo sii batay, dhaqaalihii oo batay, garoonkana in uu sii weynaado ayay ahayd, ayuu runtii meel aan ku sii weynayno oo badda aanan ahayn ma jirto, laakiin waxaa jira heshiis aan la galnay shirkadaha garoonka maamusha, taasi oo ballaarin doonta garoonka, ayuu yiri wasiir Omar. Dhanka ay waxaa loo ballaarin doonaa badda qaybteeda, qayb badan oo badda ka mid ah oo saaran garoonka ayaa la aasi doonaa. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maadaama dhul ku filan oo bannaan garoonka lagu ballaariyo uusan jirin, uu badda ku teedsan yahay iyo dhanka badda uu ballaarin doono garoonka qayb ahaan ayaa la yiri. Dhulka aan hayno iyo qayb ka mid ah dhanka badda la duugo carro lagu shubo ayaa ballaarinta u adeegsan doona, uu yiri. Balse mustaqbalka runtii garoonka wuxuu yaraanayaa, waxaana loo baahan doonaa, uu yiri, in la dhiso garoon kan ka casrisan kana ballaarin insha allah, ayuu yiri wasiir Omar. Horey ayay u jirtay qorshe ay isku raaceen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xukuumadda ay garoonka cusub ugu dhiseysa dhanka iyo waqooyiga Muqdisho
ee xadka gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu dambeeyey qorshahaasi. Wasiir Omar ayaa bishii Oktoobar sheegay in wasaaraddiisa ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub, isla markaana qorshaha dhismaha garoonka cusub iyo soo gabagabayntiisii inta lagu guda jiro sanadkani ay noqon doonto. Hase yeeshee, hadalkan cusub oo ku sheegay ballaarintii garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaysa inay u eg tahay in qorshihii garoonka cusub uusan hadda halkaasi ku hirgelin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka qayb galaya shirka Dooxa, isla markaasina halkaasi la doonaya inuu khudbad xasaasi ah ka soo jeedo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ahaa ee madasha Dooxa. Shirkan oo socon doona muddo 2 bisha ayaa waxaa daahfuray Amiirka Khadar Tamim bin Hamed Al Thani, iyadoo ay ka qayb galayaan madax iyo hay-ado caalami ah adduunka ka kala yimid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad dheer ka jeediyo madasha, taasi oo kaga hadlayo xaaladda dalka guud ee dalkeena Soomaaliya. Waa markii 3-aad ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka qayb galayo madasha Dooxa isagoo goob joog ka ahaa sanadii 2018 iyo 2017. Sidoo kale, inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xubnaha ka kale ee ka qayb galaya shirka ee madashaasi ee ka kala yimid beesha caalamka. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida u dhow saaxiibo ula ah dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ay siisaa taageero kala duwan oo wax waliba ay ku jiraan dhaqaale iyo militari iyo dhan waliba ayay ku taageertaa. Hazaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulamadiisa gooni gooniga ah la ogeyn wuxuu kula soo qaadi doono madaxda dalka, maadaama la leeyahay waxaa iminka soo dhow loolanka doorashooyinka dalka, isla markaasina mucaarad xooggan oo iminka soo food saaray, halkaasina la rabo in uu siyaasaddiisa ahaan kula hadlo ama uu kala sheekaysto. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiisa leh. Dhinaca kale, carwo ganacsi oo aad u weyn, carwo ganacsiga iyo beeraha Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu soo bandhigay qalab aad u casrisan isla markaasina ah mid aad u hormaraysan. Samturkey Agro Expo 2019 oo bandhigga ugu weyn ee ganacsiga wax soo saarka beeraha xoolaha iyo kheyraadka quwadda loogu maarmo adeegsiga shidaalka ee dhinta korontada ama layrka ee lagu qabto Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Furitaanka carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya ee Turkiga oo ay hirgelinayso iskaashanayaasha jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo teknolojiyadda iyo shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta ee magaalada Muqdisho ee Sinjid lagu magacaabo, waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Enge Cabdillaahi Cali Xasan, shaqada iyo shaqaalaha Xildhibaan Sadiiq Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka iyo beeraha Dr. Xaamud Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ku-xigeenkiisa guddoomiyaha gobolka, iyo shirkadaha ganacsiga ee bixiya wax soo saarka iyo adeegyada Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Beerey oo ka tirsan Zamzam Foundation ayaa ka qayb galaya furitaanka carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ugu mahadceliyay dhammaan ka soo qayb galayaasha carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga, isaga oo sidoo kalena u mahadceliyay shirkadda ganacsiga ee ka qayb qaadatay hirgelinta carwada ganacsiga iyo beeraha ee Soomaaliya iyo Turkiga sida Samsung University, Samsung Foundation, Dahabshiil Group, Salaama Somali Banki, Saf Dajil Daren iyo Turkish Airways. Hazaatee, arrintani ayaa waxaa la leeyahay waa guulo waaweyn. Xildhibaan Dr. Cabdi Cali, madaxa guddiga nabadgelyada cuntada iyo baarlamaanka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyay Samturki Agro AG, Samturki ayaa la yiri magaca ansaxe Samturki Agro Expo, ayaa sheegay in wax soo saarka Soomaaliya uu wajahayo mashaakil badan oo u baahan yahay in dowladda iyo hay-adaha saaxiibada laha Soomaaliya ay kaalin iyo gacan weyn ka geystaan sidii ilaha wax soo saarka waddanka u yeelan lahaa awood oo ku dhaqaaqo, ayaa la yiri. Danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mudane Ambassador Mehmed Yilmaz oo hadal ka jeediyay munaasabadda furitaanka Samturki Agro Expo 2019 oo ay ka qayb galayeen ganacsato Turki ah ayaa u mahadceliyay hay-adaha taabagliyay Samturki Agro Expo 2019, isaga oo dhiirrigeliyay dadaalka dib u hagaajinta wax soo saarka beeraha iyo ganacsiga Soomaaliya.
وزير كحوجين كبيرها هي وراب كصومالية دكتور حامد أيا دنكي سشيغي إن دتك سو إن دتك الصومالية إن دتك الصومالية بيرا ليدا أها أي بركة عيال كويهين مقدشو أيانا دباتك تاغن تهي دول كي بيرها هي وبيدا ما دام بيرا ليدي إنت بدن إيش ويلو ينك إيه هيران هل كاسي لغا سوقا حي ما دام وبيه كسوفتهين arwada sam turki agro expo 2019 waxa ay ka soo waxa ay ka soconaysaa magaalada muqdisho maalmaha 14-15-16 December halkaas oo lagu soo bandhigi doono qudaar aad u waaweyn isla markaasina aad u casri ah sidaas warada ka uga jeedaan halkaaniga daawanaysan waa calan sida media fadlan nala joog daawar bixinadeena xigo xasaasiga ah